kulanti wanaagsan halkaana waagaraha t v qodobada warkana waxaa ugu waaweyn ethoobiya iyo somalilan oo heshiis labaad oo khatar ku ah madax banaanida soomaaliya ku kala saxiixday addis ababa iyo abi axmed u amray in milatariga xukuumaddiisu ay gudaha u galaan somalilan si ay u difaacaan heshiiska dhulboobka ahaa ee muuse biixo horey ugu saxiixay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo iclaamiyey dagaal ka dhan ae ethoobiya uguna baaqay shacabka iyo ciidamada soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan duulaan dalka looga difaacayo yuhuudda afrika la somaaliya oo si care looga hadashay tallaabada xukuumadda madaxweyne biixi ay afka ku qabanayso shacabka warbaahinta iyo siyaasiyiinta ka soo hor jeestay heshiiskii muuse biixi ubadda ugu xaraashay farriin adagna u dirtay shacabka la dareenkaa dowladda federaalka dowladda jabuuti oo ugu dambeyn caddaysa mowqifkeeda ku aadan heshiiska qaar iskatuurnimada ahaa ee ka dhacay adisababa farriinna u dirtay xukuumadda ethoobiya qodobadaasa ad ku daawan doontaan warkii ebowenaha hadii laga helo mar kale kulanti wanaagsan qodobadaasi aad daawateen oo faah-faasanayaan idiin soo gudbin doona hase yeeshee ugu horeyn daawadee waxaan ku xusuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaadda ad soo gudata waajibaadka al leh dib nagu soo laabata daawashada muuqaalka daawade waxaan kuu hennaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo ma tahay qof karaasaday saacadaha badan ee shaqada ma kuugu yeryahay dhaqaalaha ku soo gala ma tahay hooye ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan raba ma ku nooshahay qaaradaha yurub ameerika kanada iyo guud ahaan caalamka haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay waxaan kuu hennaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin ethoobiya somalilan ayaa mar kale galay heshiis labaad oo madax banaanida soomaaliya qatar ku ah waxaana heshiiskan uu ka dhacay magaalada addisababa ee caasimadda dalka ethoobiya iyada oo horay xiisado culus ay u dhaliyaan heshiiskii badda muuse biix uu ku xaraashay waxaa mar kale xukuumadda hargeysa ay saxiixday heshiis kale oo madax banaanida soomaaliya waxu dhimi kara sida lagu baahieyey warbaahinta dalka ethoobiya qoraallo kasoo baxay waxaa heshiis military kale saxiixday somalilan iyo ethoobia waxaana madaxweynaha somalilan uu ogolaaday ra-iisul wasaar abi axmed io xukuumaddiisa in qeyb ka mid a ciidamada militariga xukuumadda adis ababa ay soo degaan gudaha somalilan oo saldhigya ay ka sameystaan heshiiskan waxaa sidoo kale lagu galay in ay awood ku difaacdaan dowladda di ethoobiya badda laga siiyey gudaha somalilan islamarkaana ay heshiiskaas si kasto ay ahaataba fuliyaan oo ay qaataan labaatanka kilomitr ee biyaha ah iyo labaatanka kilomitir ee dhulka ah ee madaxweyne biixi uu adis ababa ku saxiixay qoraal ay daabacday warbaahinta ethoobiya oo loga hadlay heshiiskan cusub ayaa lagu yiri taliyaha guud ee ciidamada militariga ethoobiya ayaa magaalada adis ababa kula kulmay taliyaha ciidamada somalilan sareeye gaas nuux ismaaciil tan oo ay ka wada hadleen iskaashiga militari ee labada dal sida laga soo xigtay taliska guud ee militariga ethoobiya wakaaladda wararka ethoobiya ee ena ayaa warisay in wafdiga uu hogaaminayo taliyaha ciidamada somalilan ee militariga lagu soo dhaweeyey madaxtooyada adis ababa halkaasi oo isaga iyo taliyaha militariga ethoobiya ay uga wada hadleen arrimo ku aadan iskaashi military ugu dambeynna heshiis lagu gaaray isfahamka ay kala sixideen ra-iisul wasaaraha ethoobiya iyo madaxweynaha somalilan abi axmed ayay sheegtay warbaahinta ethoobiya inuu waddada u furay in heshiisyo kale oo waaweyn ay galaan somalilan iyo xukuumadda adis ababa isla markaana tilaabada hadda ay qaaday ethoobiya ee heshiiska military somalilan ay ugu saxiixday uu yahay mid la doonayo in kumanaan ka tirsan ciidamada militariga xukuumadda adis lagu geeyo gudaha somalilan waxaa warbaahinta ethoobiya si weyn ay u falanqeystay aana aaminsan tahay in heshiiskan loo saxiixay si awood loogu difaacoy heshiiskii horey biixi iyo abi axmed ay u kala saxiixdeen oo dhaleeceyn ka wajahay dowladaha caalamka sidoo kalena ay si weyn ugu hor yimaadeen dowladda federaalka soomaaliya iyo xitaa shacabka somalilan oo si cad iskaga diiday heshiiskaasiinuu filo kuna dhawaaqay inay ka dagaalami doonaan in qeyb ka mid ah biyahooda loo gacangeliyo ethoobiya waxaa abi axmed markanu isku dayayaa in awood ciidan uu isticmaalo isagoo ku aandacoonaya in baddaasi la siiyey ee ethoobiya muddada kontonka sano ka badan ay raadinaysay aysan jirin si ay uga tanaasulaan waddo kastana ay u marayaan dhanka kale madaxweynaha soomaliya e e mudane xasan sheekh maxamuud ayaa iclaamiyey dagaal ka dhana dowladda ethoobiya oo looga difaacayo duullaanka qaawan ee ay kusoo qaaday biyaha soomaaliya madaxweyne xassan sheekh maxamuud waxaa shacabka iyo ciidamada soomaaliyeed uu ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dagaal loogu hortagayo dullaanka qaawan ee xukuumadda ethoobiya ay ku dooneyso inay ku goosato qeyb ka mid ah biyaha soomaaliyeed waxaa madaxweynuhu carabka uu ku dhuftay inka dawlad ahaan go-aankood uu cad yahay ayna la go-aan yihiin shacabka soomaaliyeed ee marnabo aan looga baran in ay taageeraan arrimo ku aadan faragelinta madax banaanidooda sidoo kale madaxweynaha waxa uu carabka ku adkeeyey in awood ay iskaga difaaci doonaan dowladda ethoobiya taariikhda ethoobiya iyo soomaaliyana aysan nabad ku sugnayn ee weligood ay ahaayeen kuwo dagaal uu ka dhexeeyo taariikhdaasina dib loo soo celin doono haddii ethoobiya ay ka joogi weyso faragelinta iyo boobka dhuuleed ee soomaaliya ay ku hayso dhulkii aan ka dhaxalnay aabayaasheen yo awoowayaasheen ee isagoo xor ah ay nooga tageen ayna dideen inay taaka ka mid a bixiyaan annagana waan u dhimanaynaa si jiilka dhalan doona aan uga tagno isaga oo xor ah ayuu ku yiri khudbaddiisa madaxweynaha waxaa madaxweynuhu uu sheegay in dhammaan shacabka soomaaliyeed iyo ciidamadooda intaba ay diyaar u yihiin inay la dagaalaan dowladda ethoobiya dhulkoodana ay ka difaacdaan dowladaha caalamka ee saaxiibada l soomaaliya ayuu sidoo kale dhankooda ugu baaqay inay ku garab siiyaan sidii ay uga hortegi lahaayeen tillaabada qaawan ee xukuumadda addis ababa hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli uu sii laba kaclaynayo xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ee udhaxaysa soomaaliya iyo ethoobiya waxaana haatan dalka iskaga baxay safiirka ethoobiya u joogay muqdisho oo naftiisa kala cararay caasimadda dalka dibna ugu laabtay magaalada addisababa bixitaanka safiirka ayaa kusoo aaday shan maalmood kadib markii soomaaliya ay u yeeratay safiirkeeda ethoobiya iyadoo ka careysan heshiiska ethoobiya ay la gashay madaxweyne muuse biixi dhulbadeedka labaatanka kilomitir ah ee ethoobiya looga saxeixay biyaha soomaaliya waxaa haddan dul saaran waardiye adag <muchan> waxaana lagu arkayaa hawada seylac iyo lughaya diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalku dhowaan ay soo iibsata iyo diyaarado la sheegay inay yihiin kuwa bayrakdaar ee ay leedahay dowladda turkiga oo dulhe haabaya kana waardiinaya inay gudaha usoo galaan ciidamada etoobiya waxaa sidoo kale shacabka ku nool gobolka awdal ay bilaabeen abaabulka dhallinyaro hubeysan kuwaasi oo loo diyaariyay inay la dagaalamaan ciidamada etoobiyaanka ee xukuumadda madaxweyne biixi ay u saxiixday heshiiska militery si gudaha ay ugu soo galaan dhulkooda islamarkaana ay u degaan goobo aan ka fogeyn badda loo saxeixay si ay awood ciidan heshiiska adis ababa ka dhacay ugu meel maryaan si kastaba waxaa suurtagal ah in ay qarxaan dagaallo u dhexeeya ethoobiya iyo soomaaliya waxaana dowladda federaalku ay diyaarineysaa gurmad ciidan iyo mid hubeed oo lagula hortegayo iyo mid hubeed oo lagu taageerayo shacabka gobolka owdal dega ee ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka dowladda ethoobiya kana soo horjeestay heshiiskii adis ababa ka dhacay warkagarati vila soomaaliya ayaa si careel uga hadashay tilaabada xukuumadda madaxweyne biixi ay afka ku qabaneyso shacabka warbaahinta iyo siyaasiyiinta kasoo horjeestay heshiiskii biixi uu ku saxiixay magaalada adis ababa ee uu ku xaraashay biyaha soomaaliya dowladda ethoobiyan ugu gacangeliyey qeyb ka mid a dhulka soomaaliyeed warbaahinta somalilan ayaa waxay baahisay dareenka shacabka iyo banaanbaxyo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee xukumadda biixi uu hogaamiye ay maamusho kuwaasoo looga soo horjeedo muuse biixi isla markaana shacabka ay ku muujinayaa dareenkooda ah inaysan ogoleyn taaka kamid a dhulkooda in la siiyo dowladda ethoobiya dagaalna ay ku iclaamiyeen sidoo kale waxaa warbaahinta somalilan ay si weyn u baahisay hadallada xildhibaanada gobolka udal oo ku dhawaaqa inay iskaga baxayaan hargeysa iyo siyaasiyiin siweyn ugu dhaleeceeyey xukuumadda biixi in ay qaaday tilaabo qaar iska tuurnimo ah intaasi kadib waxaa hargeyso lagu xiray wariyaal siyaasiyiin iyo qaar ka mid a dhalinyaradii abaabuley banaanbaxyadii looga soo horjeeday muuse biixi sidoo kale waxaa la weeraray t v yada sida goonida ah u baahiyey aragtida shacabka iyo dareenka bulshada m m t v iyo xarumo kale oo warbaahineed ay u daateen ciidamada somalilan oo ay burburiyeen qalabkii sidoo kalena ay jerdil u geysteen wariyaasha waxaana dhankooda wariyaasha somalilan ku sugan kulan weyneh ay iskugu yimaadeen ay uga dhawaaqeen in xukuumadda lafalcaariga ah waqtigeedu uu dhammaaday ay israacin doonaan oo aysan ka aamusi doonin arinta ku aadan qadiyadda lagu xaraashay biyaha soomaaliya waxay sheegeen in inta mid ka mid a banaanka uu joogo ay arrintaasi kasii hadli doonaan shacabkana ay u cadeyn doonaan damaca guracan ee muuse biixi dhankeeda fila soomaaliya ayaa warsaxafadeed ay soo saartay waxa ay farin ugu dirtay xukuumadda madaxweyne biixi waxaana lagu yiri warsaxafadeedka dowladda federaalk soomaaliya waxay aada uga xun tahay tilaabada guracan ee maamulka somalilan uu iskugu dayayo inuu ku afqabto warbaahinta iyo dadweynaha gobollada waqooyi ee dalka ay ka dhiidhinayaan is afgaradka sharci darada ah ee xadgudubka ku ah gobonimada iyo sharafka dadka soomaaliyeed ee uu la soo gaaray dowladda ethobia in la beegsado wariye iyo warbaahin si madax bannaan oo delitran u tebinaya wararka iyo xaqiiqada degaanada somalilan ka taagan maanta ee ay ku kaceen laamaha ammaanka somalilan waa nasiib darro muujineysa halka uu taagan yahay heerka ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo oo ku dhaqanka sharciga dareenka wadaniyadda iyo daljacaylka dareenka waddaniyadda iyo daljacaylku u ku jiro ee dadka gobollada waqooyi xoog laguma maqoonin karo lagumana af qaban karo waxaana ay xoojinaysaa in kacdoonka shacabku uu laba kaclayo hay-adaha amniga ee maamulka somalilan waxaan ugu baaqaynaa in ay ka waantoobaan uhoylinta iyo garabsiinta is-afgaradka sharci darada ah iyo damaca ethoobiya ay ku dooneyso inay ku qaadato dhul iyo bad soomaaliyeed taasi oo qhatar ku ah mustaqbalka iyo karaamada dadka gobollada waqooyi ku nool iyo guud ahaan ummadda shacbiga soomaaliyeed dowladda soomaaliya waxay su buuxdaa u bogaadineysaa uguna mahad celineysaa guud ahaan shacabka soomaaliyeed gaar ahaan dadka gobollada waqooyi oo sida lagu yaqaanay dadkeenna meel adag iska taagay iskana diiday damac caguracan ee ethoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qeyb ka mid ah badda iyo dhulka soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya villa soomaaliya waxay cadaysay hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo somalilan ay xerxertay wariyaal iyo dad kale oo abaabulay banaanbaxyo waaweyn oo shacabku ay dhigeen oo looga soo horjeedo heshiiska addisababa ka dhacay sidoo kale waxaa hadalka ka soo baxay dowladda uu ku soo-aadaya iyadoo horey filla soomaaliya ay ugu diertay fariin ah in uusan waqti badan iskaga lumin muuse biixi ku mashquulida fulinta heshiiska addis ababa ka dhacay oo waxba aysan ka fuli doonin madaxweynaha somalilan ayna ugu baaqday inuu joojiyo tillaabooyinka qaar iska tuurnimada ah ee uu ku doonayo in ugu gacan geliyo ethoobia qeyb ka mid a biyaha iyo dhulka soomaaliyeed si kastaba tillaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka soomaaliya ayaa dhammaantood ah kuwo baasiin kusii shubaya xiisadda ka dhexeysa addiis iyo muqdisho waxaana ay muujinayaan sida dowladdu ay u garab taagan tahay shacabka gobollada waqooyi oo dhankooda muujiyey dareen ah in aysan aqbali doonin inuu fulo heshiiska addis ababa lagu saxeixay garatf daneysan dowladda jabuuti ayaa ugu dambeyntii caddeysay mowqifkeeda ku aadan heshiiska ka dhacay magaalada adisababa ee caasimadda dalka ethoobiya ee ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaare abdiy axmed iyo muuse biixi xilli hore loogu eedeeyey xukuumadda jabuuti in dhexdhexaadnimo ay ka qaadatay mowqifkaas halkii laga filayey in ay ku taageerto dowladda federaalk soomaaliya oo ay cambaareyso dowladda ethoobiya qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda jabuuti ayaa arrintan si faah-faasan looga hadlay waxaana dowladda di jabuuti ay sheegtay in sababo la xiriira haynta hogaaminta urur goboleedka igaad ay isku dayi doonto in ay heshiis labada dhinac kala dhex dhigto isla markaana ethoobia ay dib uga laabato biyaha soomaaliyeed qoraalka kasoo baxay dowlada di jabuuti waxaa sidoo kale lagu taageeray qoraalka kasoo baxay jabuuti ayaa lagu yiri jamhuuriyadda jabuuti waxaa si qoto dheer ay ugu dhegan tahay ilaalinta madax banaanida midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan waddamada xubnaha ka ah urur goboleedka igaad waxaa dowlada jabuuti sidoo kale ay ugu baaqday labada dal in ay u hogaansamaan dariiqadda wada hadalka islamarkaasina ay ka islamarka shaqeeyaan sidii colaada loo dejin lahaa xukuumadda jabuuti waxaa qoraalkeeda ay ku sii dartay in si hagar la-aan ah ay usii wadi doonto ka shaqeynta isku keenidda madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa ethoobiya si looga wada hadlo xiisadda ka dhalatay duulaanka qaawan ee ethoobiya ay kusoo qaaday biyaha soomaaliya kadib go-aanka heshiiskaasi lagu saxeixay madaxweyne ismaaciil cumar geelle waxaa horey u uugu cambaareeyay dowladda ethoobiya tilaabada ay qaaday waxaana uu ugu baaqay ra-iisul wasaare abi axmed iyo xukuumaddiisa in ay tilaabadaasi dib uga laabtaan haddase waxaa socda qorshaha kulan deg deg ah oo jabuuti ay iskugu keenayso madaxweyne xassan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaar abi axmed oo qorshu uu yahay inuu ka dhaco magaalada jabuuti ee caasimadda dalka jabuuti madaxweynaha soomaaliya ayaa u gudbiyey madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle oo ah hogaamiyaha ururgoboleedka gegaad in marnabo soomaaliya wax gorgortan ah ethoobiya aysan kala galaynin kalana hadlaynin damaciedo ah inay goosato qeyb ka mid ah biyaha iyo dhulka soomaaliya muuse biixina uusan jirin dhul uu bixin karo iyo bad uu ethoobiya sii karo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa sidoo kale duniyada u cadeeyey inuusan jirin shaqsi soomaaliyeed oo taaka ka mid ah biyaha iyo dhulka soomaaliyeed bixin kara ayna tahay hanti ay leeyihiin shacabka soomaaliyeed oo qof gooni u leh uusan jirin go-aanka dowladda federaalka soomaaliya e iska taagtay arrimaha duulaanka ethoobiya ee biyaha iyo madax banaanida soomaaliya waxaa taageeray dhammaan dowladaha caalamka gaar ahaan dowladaha saaxiibada dhowo ah dowlada federaalk uu qaarkood ballan qaaday in awood ciedan ay ku difaaci doonaan xukuumadda muqdisho dowladda turkiga oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow dowladda federaalk soomaaliya ayaa a dowladaha dareenkooda ugu weyn ku cabiray qoraallo iyo ficil intaba waxaana turkigu uu dowlada soomaaliya ka saxiixday heshiis maraakiib dagaal uu kusoo gelinayo biyaha soomaaliya si u uga difaaco dowladda ethoobiya ilaa iyo hadda ethoobiya ma jiro hal waddan oo ku taageeray damacan guracan ee madax bannaanida soomaaliya ay kusoo faragelisay waxaana ilaa iyo hadda ra-iisul wasaare abi axmed uu laeyahay hal waddan oo arintaasi ku taageera si uu ugu dhiirado in uu tilaabadaasi fulinteeda u dhaqaaqo maraykanka oo ka mid ah dowladaha taageerada uu ka sugayey ra-iisul wasaare abi axmed maadaama marin kanbiyeed ee uu degayo uu muhiim u yahay baddacas oo ay mareykanku uga duulayaan xuutiyiinta dalka yemen ayaa dhankooda qoraal ay horey usoo saareen waxay ku sheegeen in tilaabada ethoobiya ay qaaday ay tahay mid madax banaanida soomaaliya waxu dhimaysaa ayna tahay in laga fiirsado si kastaba dowladda federaalka soomaaliya waxaa dhankeeda ay qorsheyneysaa in tilaabo ficil ah ay hadda kadib kaga jawaabto qorshaha dowladda ethoobiya waxaana la diyaarinayaa ciidamada dowladda iyadoo horey heegan loo geliyay ciidamada cirka oo uganda ay taageerayso iyo ciidamada badda soomaaliya oo la howlgelaya saaxiibada soomaaliya ee turkiga iyo masar oo dhankooda ciidamo iyo maraakiib dagaal soo gelin doona biyaha soomaaliya si looga hortago damaca guurcanee etobia guudaakusoo gabagaewararkgudbeamaa siyaasada dadhadayta markugu horesa janalka soo booqta ngu soo bir sabskaraoo si sheegara saaiibobaansi u gaaro tan iyokulanti dabe amaanal